xilli maanta lagu ballansanaa in xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho kulan ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii koorumkii loogu talagalay in kulanku ku furmo aysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi. Waxaana xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee xildhibaanadan sidaas u badneen oo kulanka ku sugnaa. Waxaana maanta lagu ballansanaa in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya in ay hor yimaadaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho si su'aalo dhowr ah ay u weydiiyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maanta kulanku u baaqdo koorum la'aan dartiisa. Maanta waxay ahayd kalfadhigan kalfadhi loogu talagalay sharciga kambaniyada ama company law-ga wax la dhaho oo sharci aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay, weligiisna aan hori loo marsiinin baarlamaanka ama sharcigan maanta la marsiinayo ka hor sharci kale ma jirin oo shirkadaha ah. Fursad aad u weyn oo dalka Soomaaliyeed, haddii sharcigan la baasgareeyo, dadka kambaniyada iyo registrationska raba inay sameeyaan iyo kambaniyada cusub ha ahaadaana kuwa dalka iyo ha ahaadaana kuwa dibadda nooga imaada ee maalgashiga dalka u rabo. Sidaas daraaddeed koorum la'aanta baarlamaanka baa maanta u suurageli waysay, laakiin waxaan rabaa kulankan kulanka ku xigo insha allah inuu sharcigaas akhrintiisa labaad mari doono. Sharcigan hadduu marana wuxuu noqon doonaa sharcigii ugu horreeyey ee shirkadaha in lagu maareeyo, loogu tiragalo ama lagu nidaamiyo oo dalka Soomaaliyeed uu lahaan doono. Sidoo kalenta waxaa irdaha u furmi doono maalgashayaasha adduunka, dadka raba inay maalgashadaan shirkadahoodii iyo nidaamkay rabeen inay dalka ku maamulaan inuu dalka uu yeesho. Marka aadaan mataqaanaa ugu faraxsanahay, nasiib darra maanta way dhici waysay, laakiin insha allah kalfadhiga soo socdo sharcigaana lagu furi doonaa. Waxaana ku rajaweynahay in la furi doono hadduu ilaahay ilaah insha allah. Ilaahay idin ku dhaarshee. Annagu waxaan lacag u qaadanaa, waxa waa shaqadeena lacagaan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqash lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya mar xalaal ay maxal lahay xalaal waa. Anigu waxaan dhihi lahaa xaaraan waay, waxa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah. Shaqadii loo igmadana tan waaye, saa ka warqabtid baarlamaankan waajibaadkiisa waa gudan waaye. Waxaa jira xildhibaano hadda dibadda iska jiro oo shaqadooda aan qabanayn. Maalinta diyaaradan soo raacay Nairobi, anoo usoo socda maxaa la lahay xamar, markaan fasaxa ka soo laabtay mar aan baxay, waxaa diyaaraddii la saarnaa qofii dhahay waxaan maqanahay 10 bilood. Ninka 10 bilood maqan oo shaqadan ka maqan oo loona soo doortay in maxaa lahay ummaddiisu wax u qabto, waa arrin aad u foolxun waaye. Markaan waxaan leeyahay mas-uuliyadda maxaa lahay annaga waa na saaran tahay, shacabkii matalaynaa. Mar walbana haddana waxaa la eedeeyaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxaa ka horreeya baarlamaankan eediisa ka horreysa. Ma aha in farmaajo qeyra la eedeeyo, baarlamaanka waa eedeysan yahay. Saa ka warqabtaan laba qaybood u qaybsan yahay mar walbaba. Waa kuwa wasiirra maxaa lahay, waxaa ku jira wasiirra oo xukuumadda difaacaya iyo kuwa wasiirro doonaya oo mar walbaba ayagana mucaarad ah. Ayaga naftirkood haddii wasiirro laga dhiga, xukuumaddu waa difaaci lahaayeen. War dana gaar ha fiirinina dalkiina dadkiina wax u qabta. Xaalada hadda lagu jiro waa la socotaan. Nasiib darro waay 128 qof inay maanta inta ay joogto, inta kalena ay jiraan xaflada oo lagu dahafurayo maxaa lahay xisbigaas himala qaran. Nasiib darro aad u weyn waay. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saacaddu waa 12:00 duhurnimo. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay waa 182. Koorumka annaga ma dhammaan. Sharciga maanta inoo yaalana waa sharci aada muhiim uga dalka. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa inay koorumka soo dhamaystiraan. Maanta hawshaanada halkan ay ku dhammaatay.